sharciga loo diiday. wasiirka oo maanta oo Jimcaha u warramayay wakaaladda wararka ee waddanka Sweden ayaa sheegay inaanay suuragal ahayn in arrimuhu ay sidan ku sii socdaan isla markaana waddanka Sweden uu la circiirayo dad aad u fara badan oo sharciga loo diiday kuwaasoo ay ku hayaan goobaha loogu talagalay ee kaamamka. wasiirka ayaa sheegay in dalka Soomaaliya aanu safaarad ku lahayn waddanka Sweden iyo safiir u matala laakiin ay xukuumadda Soomaaliya ay kala hadli doonaan sidii ay u qaadan lahaayeen dadkooda sharciyada loo diiday ee ku sugan waddanka Sweden. dalka Sweden waxaa ku sugan Soomaali aad u fara badan oo sharciyada loo diiday kuwaasoo ku jira kaamamka ama guryaha loogu talagalay dadka sharci sugayaasha ah. Sweden ayaan garanayn sida ay ugu celiso waddankoodii dadkan Soomaalida ah maadaama ilaa imika aanay wax ogolaansho ka helin xukuumadda Soomaaliya iyagoo culayska imika saaraya sidii ay ula xiriiri lahaayeen xukuumadda Soomaaliya siday dadkoodan u qaadan lahaayeen. wasiirka socdaalka Morgan Johansson ayaa sidoo kale sheegay in wadamada Ciraaq iyo Lubnaan iyo Iiraan iyagana ay ka haysato dhibaato taa la mid ah. wasiirku wuxuu sheegay inay dalkan ku sugan yihiin dad u dhashay wadamada Ciraaq iyo Lubnaan iyo Iiraan oo kumaanku qof sare u dhaafaya kuwaasoo sharciga loo diiday isla markaana buux dhaafiyay guryaha dadka lagu hayo. wasiirka ayaa sheegay inay kulan degdeg isugu yeedhayaan safiirada wadamada u jooga waddanka Sweden isla markaana ay kala xaajoonayaan sidii dadkooda ay u qaadan lahaayeen. wasiir Johansson ayaa sheegay in waddanka Ciraaq uu 10 sanadood ka hor uu heshiis la galay waddanka Sweden kuwaasoo ay inay dib u qaadan doonaan dadkooda sharciyada loo diido laakiin aanay ilaa imika fulin xukuumadda Ciraaq. wasiirku wuxuu intaa ku daray in wadamadani ay xiriir fiican la leeyihiin waddanka Sweden isla markaana ay tahay inay ilaaliyaan mabaadiida iyo qawaaniinta caalamka u yaala taasoo dhigaysa in waddan walba uu qaato muwaadiniintiisa sharciyada looga diido wadamada kale. xukuumadda Sweden ayaa sheegtay sidoo kale inay u arkaan inay waajib tahay in midowga Yurub uu culays ku saaro wadamadaasi sidii ay u qaadan lahaayeen muwaadiniintooda. Soomaalida ku sugan waddankan Sweden ayaa iyagu noqonaya tirada ugu yar marka loo eego wadamada kale Ciraaq iyo Lubnaan iyo Iiraan oo iyagu dad aad u fara badan ay iska soo dhiibeen ama ay nabadgeliyo siyaasadeed weydiisteen waddankan Sweden. xukuumadda Sweden waxa imika ay culays ka saaraysaa oo ay raadinaysaa heshiis ay la gasho xukuumadda Soomaaliya si dadka dib loogu soo celiyo waddankoodii oo xukuumaddu ay damaanad qaado ama ay ogolaato inay dadkooda ay ka haysanayaan. iyadoo haddii ay taasi dhacdana kumaanku qof oo Soomaaliya oo sharciyada loo diiday oo ku sugan waddankan Sweden ay Sweden u suuragelayso inay ku celiyaan dalkii Soomaaliya.